مركز جرو نوع وكان ويني مركز حتى أنا وحنا كفكر ما دام جوادنا جوار إسكب روبلام سنة أهد تشوشي وحبا لقيا إني كفرين إزدج باتي وحياة وإجران إسكسوا عند نورو هزوالين أوكي أنت إسكدب وحد على إن ميمون أرنتادي أي سي عسلاتي أنتو ذي إلا حرب ولا لي تو توج ما بريو إن لوسيو الله ولا لي عن سدي أنتو ذي وحيرك كسو عنتي لعقتي أندرني وأصاب إحنا هذانا ده قرص النوم البنك ده أرسل حال لنا تام علوة سكبر هل ويل أو هل كويل يك عقاتنا حتى تكيد كنا باج سيقولوا بدنا كوسو قوتينا باي باي كودي جنا نك أي تري باي باي وحشي جسد مرمن وعي لأنه ويركون جريزين وهايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق وحيدنا يا هالصبح مناكسن قلبنا ناكسن حبيبنا ناكسن وحكستي كوتا وناكسن وحكور جينا أديكو فرح سمال انتهى تلا موغالك هالداو دونتو اوغورين بس يانو لو سعتب بالسكرايب سارسوك الموغالك على كيرو مازنتين أوكي سيدا موغالك ساركو ساركتين هرتو موغالك كان وموغال حنبار سلا وقضب قضب كوات وحايد تهي هالقلين أسينا ولالكي نور أبكو وإن بدكسو هاللي gabar u dhawaan u balan qaaday inuu guursan doono gabadhaasi oo ah gabar bilaa aab ah isla markaasina social media haystay la cunsuriyeeyay isagii amka gabadhan soo qaatay balan qaaday markii walaalkii muqaalka sameeyay tir badan oo ka xumaaday horto ugu horeen walaalkii raan noqo maadaama aan ogaaday muqaalka soo duubtay xaqiiqadiisa adigoo leh saansaan wax u dhaceen afta markii aad daawaday muqaalkaasi waxaan ogaaday xaqiiqada ugu horeen bo sababta ugu gursan waa inuu abko gabadhaasi oo afkiisa ka balan qaaday inuu gursan doono sababtu waa tan ila daawada kidib aan isku soo laabano aan halkan maanta u fadhiyaa inaan ka hadlo arintii maymoon iyo aniga iyo maymoon wax naga dhaxeeyo xaaladda aniga iyo maymoon waqti haadirkan meesha ay ku dambeyso dadka inta ugu badan waayihi dambo ama maalmaha la soo dhaafay labada isbuuc ugu dambeeyay waxa su'aalo fara badan lagu weydiinayay arinta maymoon waxaan rabaa marka إن شاء الله هذا مقال كان كسو جارو هدق دقين مقال كان وحأم لنا يا إنه بدن دهونه وغيران أديك وحن ربا بالله إلا إذا ما إلا حالة دمشي جوكتي إن أدينك معناه إن أدينك يجوا رمو مركه هدق دقين إن شاء الله مقال كان كسو جار قيبتيس ده بس قيبها مقال كان أولي مركه دمي استكدب وحكمي هرتا سادو دو جيدين وحن جو جي ميمون أرنتي هذا مركان كهذا مجال ذك اسمايو magaalada kismaayo joogay waxaan magaalada kismaayo ka soo baxay adiga dhowr maalmood kadib markaan arinteeda ka hadlay si aan xaaladda gabadhan iyo de murugta aad aragteen social media ku aragteen iyo xaaladii markaas ay idhaysatay oo aan ka hadlan dhay gabadhan maadaama xaaladahaas ay ku jirto waan caawinaya anaan guursanayo maadaama loo geysto xuquuq guura waati aan soo baxay magaalada muqdisho aan imaaday magaalada muqdisho markaan laba habeen joogay oo aan u kooro galay raadiyay maymoon xaaladii markaas inay ii suurto gali weysay saayna helo waxaan markaas de maymoon aan wacay lambarkeeda dhowr mar lama heli kar lambarkii ay leedahay qofkii markii hore ii balan qaaday in maymoon ay ila kulansiinayo maymoon isaga wareysi ka soo qaadan wuxuu ii sheegay in macnaha tacsiya ay ku dhacday oo macnaha markaas uu ka maqan yahay magaalada xaalada jira awgeed markaas aniga isaga aan is arki karin marka aniga markii hore magaalada bay dhawaan u soo socday dana jira awgood marka waxaan sidaa nuuro hadii gabadhii laba maalin hadsan ay ku sii joogtid aa weeyday xaaladeeda iyo wax meesha ku dambeeyaan aadan ogeyn iska bax bay dhaw si aad de xogtiin si raadi ilaa inta keeshid markaas waxa dhacday kulli xog raadi san bilaabay iyo in aan macnaha maxaa la dhijir maymoon sidaa ku heli kala aan raadiyo dhowr jeer aan lambarkii ku celceliyay waxa ii suurt gashay maymoon inaan taleefoonkii ka wada hadalno maymoon waxa way de kalsooni badan meen qabin waqtigaas oo ani aan la hadlay yani kalsooni badan igu meen qabin ina waxa aan ka hadlay in run iibeen yihiin meen ogeyn waxa ila hadashay maamo markaas ay maymoon la nooleyd oo maamo aad wanaagsan ahayd oo aan wada hadalnay xaaladda maymoon iyo markaas de aan ka wareystay sidii wax u jiraan iyo markaas ani markaan hadlay oo beedhow imaado hadalladii si socdayna dhowr qof oo wax aragteen social media imaada dhaheen maymoon waa la qabaa intay ka dhacday maymoon ninkeeda anaga meesha lagu qabo anaga maymoon lama furin ninka ma kala tagin caray ku maqan tahay barnaamijyada soo bax maamada wixii aan ka wareystay kulli wixii igu jawaabtay maamadaas maamo Soomaaliyeed waaye ma rabo inaan halkaas ka sheego oo maamadaas hadalkeeda soo qaad maamada saas ay dhahdaan dhaho xitaa maymoon waxa laga yaabaa sheekada intay socoto in ayadu wax ku saabsan oo personal macnaha yani qof wax ayada u gaar ah inaan halkaas kaga hadlo ma rabo intaas kadib waxaa dhacday inaan magaalada baydhow imaado baydhow markaan imaaday maymoon xiriirkeedii telefoonkii halkaas ka bilowday
حريرك التليفون كلا وذين وهالكاس كبلا وذين ميمون مرة والبعض وعجري ميمون مركي دمبو أنا سلبة دوي جوا وشاجي إن حالا ده هرت أنا أذكره يصني مركز أنا ميمون وحجورة مستقبل أكو مجرين دور مر معناها الله علي وحي إذا كل يقعد سنين سن كلية إن أنا لوش كعابيو إن نلول أذق أكو جرتو دتك إلا نوش هاي يجين دت إسكليتة محل يجري حالا ده سأجران نوش هاي يجين دت إسكليتة محل يجري حالا ده سأجران أنت سكتب وهذا عادي إن ميمون عاونات يو دي سيدي مركز أني أنا عندنا لهالين عن دين ساس هلا سمايو إن أنا بوكت كي ويح مركز أني أنا أود إن أنا ده هو سكوسي دبر هذه كلي واحد أنا روي إن هل كان كشي إن أنا ده دي ساس سماي واقاسا وحاس وحاس كو خبصو إن أنا ده سيدي عادي أو قفلو عاوي أنت سكتب وهذا عادي ميمون إن أنا ده ميمون هرت آلت فرو أني وح شخصي أنا هاي مدام هذا عاونات هذا أو بانت هاي آلت فرو oo aalada asmaynaha waxay ka caawinaysaa hadii in case aartid bulshada Soomaaliyeed in la hadashid si intaad bixi lahayd ama qof uu ka faa'iideysan laha muqaal qaldan uu ka doobi laha ama isaga views ku raadin laha ada views radio maxaa la jiraa ama adiga dantaada meeshas ku qabso oo TikTok furo dhalinyaro xasuusta u diray aan dhahay orda meemoon u taga maxaa la jiraa TikTok uu soo fura waa ka saa sameeyaa marka dhalinyarta wax kale isku maan ogeynay waxay isku ogeyn kuriya in meemoon u tagaan ay TikTok soo furtaan waa garan kartaa marka qof social media ku jira asagoo wuxuu sii raadinayaa views iyo waxbuu sii raadinayaa dhalinyartii markay meemoon u tageen adeen in san follow iska ahaa wiilka markaas aan u diray oo meemoon u tagay lacag kan door amalo intuu sarifay adii kulli meemoon si markaas ayda in jicleysan amu qaal lagu duubo maanta $10 dhowr mar laga duubay oo mar $10 qof aan loo dhiibi la duub allah hadan isagaaga la duubay mar iyo kaliyada hadlaysa $10 laga duubay marka xogaa waxaan aan jicleysan meemoon jicleysan meesha ka dhacay bas TikTok laakiin muhiimadda ugu weyn ee TikTok in loo furo ahayd way noo suurto gashay TikTok iyo loo furo maalintii koowaad TikTok geedan soo gudbi muhiimadda ugu weyn ani aan lahaa markii hore magaalada Muqdisho aan u maadan waxay ahayd meemoon hadii ani arintii ani aan ku dhawaaqay ay ayadu diyaar u tahay in aan sameeyo hadiinan diyaar u ahayn markaas ay ayadu diyaar u ahayn ba oo markaas day arintii aan ani ku dhawaaqay meemoon laftirkeeda aan diyaar u ahayn markaas sidii markaas ayda aramta inaan sameeyno sababta shakhsiga ani ma aha mar walba qof go'aan gaari kar sababta qofkan bini aadam waa isaga laftirkiis go'aan u leeyahay isaga laftirkiis shakhsiyad wuxuu leeyahay macnaheedu wax isaga uu jecel yahay wuxuu rabo wuxuu rabinaa jirto markaas waxa dhacday in de arintii meemoon in meeshaas muqaalka markii laga soo doobo TikTok anoo suurto gashay in la furo waxaan dhahay halkaas ku hadal maxaa la jiray wixii markaas bulshada maadaama wax adii aragta hadda ay sheegto ugu horeysa caawinaad ay tahay xaaladaas sameeyso in muddaak soo reegtay TikTok ya la furay TikTok geedi xogaa uu u shidmay one day gudahay content kun kor u dhaafay bas xaaladii markaa xogaa aydana maalmaha hadan hadal la'aan dhacday oo iidan waa iska yar mashquushay maalintan baa isma qalnay waxaan dhahay markaa meemoon ay dhageyso horta aan magaalada bay dhaban joogaa magaalada Muqdisho markaan soo laabanayo waxa laga inaan transit ku noqdo dadka Soomaaliyeed ama dadka anaga nagu xiran mujtamaac bulshada anaga nagu xiran waxay sugayaan hadal yaani wax qurux badan wax minaha ani aad naga dhaxeeyo oo dhabta inay ogaadaan ay rabaan marka mid sameeyaan dhahay ani maadaama magaalada bay dhab aan joogo mujtamaac inagu xirnaan shalay hadal qurux badan aanan la hor imaaday dadkan ay ku wada farxeen maantana de in naga la sugaayo inaan hadalno oo wixii aniga aad markaas dhabta ah jiro inaan sheegno waa naga la sugayaa si aadna aaladaad u hormarsatid hadiiba aarabtid in caan iyo TikTok iyo barnaamijkaas aarabtid si aaladaad u hormarsatid wax dhabta ah jiro iyo wixii markaas oo si wax u jiraan aan bulshada mujtamaac Soomaaliyeed aan kala hadalno hadii aa xiriir ama dhaba iga damacsantaa ama hadaan rabay inaan hadaartii inaan ku guursadana in arintaas ka wada hadalno waxaan dhahay haday macquul tahay markii horeba aad dad caadi askil nolol go'aankan adii aad leedahay hooyi aab maanta magaalada Muqdisho aynu ku joogin waxaan dhahay haday macquul tahay soo bax bay dhaw imow ani bay dhaw martii aan ku ahay adna martii un kulli ila noqo arimahaas aan wada hadalno aan arinta jirto oo markaas day ani adiga hadaan heshiin karno oo dad macnaha isla jaan qaado isguursan karno hadaan noqonnana inaan noqonno hadaan ka wada hadalno taas hadaan noqon weynana day aaladaad hormarso oo markaas day qof faraxsan oo social media joog dad kale waxba ka duuneen noqo okay arintii ila qaadatay meemoon waxaan isku markaas u kuurgalaysa tikidkeeda ku jari laha maxal dhig jiray xaaladsa inta ku imaanay 3 maalmood process ugu qaadatay in tikidkeeda la jaro oo macnaha maxal dhig jiray meemoon ay maanta magaalada baydhow xaaladda intay ka bilaawan doontaa marka xaaladda meemoon iyo ismaan dhaafka iyo wax walba jir marka halkaan ka bilaawan doontaa meemoon waxa imaata magaalada baydhabo kulay dad masuuliyiina ah waxa ka soo qaadeen garoonka baydhabo waxa uu kamid ahayd maamo markaas oo aad u wanaagsan oo ani iyo gridi iyo wiilkii oo hadda kaamirada iga duwaayo oo ana ahna shakhsi aad u wanaagsan oo magaalada baydhabo aan ugu imaaday
aan ku saaxiibnay ah Mr. Mahiye ahna masuulka Agarsi TV israacnay waxaan tagnay markaas maama aydun de hotel Roon Jannat aydun de hotel Roon Jannat kulli dad bol reer bay dhaway qanaan aan u tagnay gaarigay noogu deeqday ayda wali xitaana ka xisma madax liwaanta waxayna geysay garoonki maymuun si qurux badan loo soo dhaweeyay waan soo wadnay marka hal mar yaashay kadka kala tagin maymuun intayn imaanin ka hor waxaan raadiyay ama ana iska ilaaliyay madama qof dhalinyaro ah waxaan joognay social media ay tahay berin leedhiin noo inki nuur aha gabadhii isagoon guursan ama guur wax soo bandhigin ay intum bay dhaba geeyay madama dadka ay ogeyeen inta badan inaad maymuun anaga xiriir naga dhaxay is guursan rabna ee dadka sayn u dhihin nuur iyo maymuun beedhaba isu tageen wax guuraan ma dhicin nuur gurigiisa u tagtay say leedhiin sawta beedhaban dadaa joogo dadkuna waxa way Soomaalido dadka ama waxa way waa ilaala aan lagu dirsan way ilaala aan waxba macnaa ilaala qofku macnaa mar walba waxa uu dayday yani ilo markaas day uu ka soo gali karo madama cadu isku jiro waxaan raadiyay intayn imaanin ka hor gabar markaas oo beedhaba aydan qof aad wanaagsan macluumaad jiim ahayd xilligi aan markaas aan imaanay waxaan ogaa in kaliyada ay guri degneed oo gabarna ay tahay ayaduna gabdha ay la degneed gabdha ay la degnaayeen aydan 200 kaliyada uu kirisna marka madama aan garin kartin ani madama qof maanta qof dad maskiin u shaqeeyay anahay aan awoodin in dadkaas masakiin tahay dadka hadda fiiri maanta waxa magaalada beedhaba jooga Bikole Cabdirashiid sababta uu joogaa waxay tahay madama anaga meesha aan joogno marketingyada iyo waxyaabaha suuqgeynta aynu ku badneyn waxaan beedhay magaalada beedhaw aan u keen ayagu inay iskood wax u qabsadaan oo day marketing la sameeyo wixii markaas marketing kaas ka imaan 300 400 200 sida qof kasto wixii markaas aan ku heshiino ay horta kulli magaalada beedhaw ku joogeen madama anaa mar qof maskiin qof u shaqeeyo inaan awoodin hoteelada aragteen Cabdirashiid iyo Bikole mar walba ay tagaayaan hotel oo marketing loo sameeyay ma aha meel ayagu day noloshooda iyo waligood ay joogeen ma meeshan guriga degin ayaga gurigaas intee waa dad markaas oo maxal dhig jiray magaalada beedhaw ugu soo dhaweeyay ani walaal aanay da qaar ani aan abti u ahay gurigooda harto joogan Bikole Cabdirashiid halkaasan day asdhahay intii ay waqtigooda iyo marketingkooda wixii heli karaan ay ka dhameysanayaan halkaas macnaa maxal dhig jiray ay joogeen ala kul hal maymuun markay imaatay gabadhiyan la heshiyay waxaan dhahay gurigaas hadii xataa qolka aad macquul tahay qolka kale ku banaan ii macnaheedu gabarna aad tiin aydinkana aydin dhex joogi karto ii kiree intay maalmood ay joogto maymuun intay danaheeda ka dhameysanayso gurigaas ay joogto gabadhii confirmation is diyaar way tiri guriga geey ani waa maqanay laakiin muqdisho jooga maalmo kadib waa imaanaa laakiin guriga si geey gabdha joogan maymuun markay garoonka lagu soo dejiyay maamada xilibaanta aan raacad waa soo qaaday gurigaan keenay guriga markaan keenay maymuun waxay tiri manaha maxal dhijiray iska quraacaan dhahna quraaca ku keenay maay tiri had quraac marabo nasiina arba inaan nasto markaan nasto kadib isku imaaneena hayaan dhahna anaa waa bixina magaalkeena galina iska naso gabdha joogan gabadhi guriga joogtan kala daarnahay waxaan dhigay gabadhan ay cidloon u sheekey waa kaas sidii gabadhi aan kaga soo tagnay maymuun anaga magaalka iska soo galnay kadib waxa dhacday in maymuun markii la gaaray adiga ma 4 saac oo 4 saac ama 10 kii subaxnimo imaatay barqnimo kulli saac u taqaanin qaarna waxa uu qaanan 4 saac imaatay oo subaxnimo kadibna maxal dhijirsidiyan ay ku nasatay nasiin ay ku gashay markii la gaaray adiga 7 saac 8 saac meelahaas ama koodi duurnimo markii la gaaray aan u tagnay maymuun waa la soo kaxeeyay waa soo wadaacnay meel oo hidi dhaqanka laga xirtaa la geeyay waxaan dhigay wadan qurxiya oo soo soo qurxiyay waxaa isku soo raacnay markii aan dharkii hidi dhaqanka soo xirtay beertaan imaanay madama dadka ay naga sugaan maymuun ay maatay dadkiina ay sugaan muqaal qurux badan iyo farxad inay ku farxaan in maymuun isku keen arkaan horto sidii aan sameeyney waxaan isdhaay markii nuurow ina maymuun la hadashid in macnaa macal dhijri arintaas dib u dhigo kadib adiga waxa sameeynaysa maymuun horta nolosheeda iyo inay farxad horto dadka tus maymuun oo inay dadka shalay arkeen maanta maymuun oo faraxsan oo yaani bulshadeed dhac karaacays tus sidii ala kul hal maymuun muqaal farxad aan damacnay inaad duubno muqaalki goowad markaan duubnayba maymuun ayadoo xanaaqsan dhac u fariista arkay markaas aan gabar ila socotay aad wanaagsan ayadna ay ahayd gabadhii gabdhihii aan ugu maaday magaalada Baydhabo oo yaani Mrs. Aniso ama waxaan dhahay orod u tagay wixii jir weydii bal waxay tiri baahi aheysu bas waxaan dhahay baahi wax loo xanaaq ma aha meesha joogin beerta waaye muqaalada joojiya waa soo baxnay meel maqaaxiya imaanay cuntaa la dalbay marka anaga fiiri runtii inaan ka hadlaa fiican yaani aniga beerta cuntada laga cuno waxa waay aad ay qaali u tahay yaani ayada kaliyada waxa laga yaabaa in ay ku dhawaad 13 dollar 15 dollar ayada kaliyada inay ku baxdo
مرك أنا جه هدي أفر شنقف أسلس عن يدد كله نلا صعده هدي آمشي اللي جود غذينا الحوجا معيشة دي خالية مرك حس لما دام بيرت أنجوك أنا مرك بيرت بنان كده وبحنا عن وحنا ناي أيده هدي بايس أيده كل جيده حلو ضلبنا ميمون أنا ويدس أنا كل جيده وحنا أيده وح كجرته ولي سبكت دد كما دام أوي ماتي أما يلاقون معناها أنا سايس ده ويا أما البروبلم جرتايو يعني لبدت كان يكون جيستان وحتى عن تدوح لو ضرع يعني أم من سنة أهان عن إسره بس ما يعني واحد مرك هرت برول بسكيل عليها أن دلني رأي لكن دخن كي ودخن دلني رما فيري دلني رأي قف دلني رأي ما أنت دلني رتو لكن وحالي أنت تلك أنت جيت كبود تلك بودا أن دخن كي ودخن دلني رما ما أنت كلا شيء كست ودت كان معناه محل يجر أنت بدأ عن صاحبنا ودت أني عقلي وسكر نكر مع دلني رلا مصعد مرك هان رأي ولا لي هرت وأسكيلالي إن أتا مقال أنا قدوينا أسكونه هي قاعد لقب صنايو وحياه صدوم أسكيلالي مقال أنا صدو دور مقال أنك سوقت بين كل وعركتين أنت أسكدي ميمون أنت تدي مركلة كين ميمون أسكونيسا وح كخلدن وقورير وأسكونيسا أنا مركه وحن أسويدي نورو أذاها بحالين ورد قبلها هاللان قبلها قبلها أسكدي أيها أصلها هاللان بس gabadhi aniisa ee asla hadleen ani markii xogga kadib anaa ku soo war adamay ku baahan dar adamay rabtaa inay kula hadasho war u tagbal may hadan markaa ana u tago isoo doway way dagaalamaysaa gabadhi waxa leedahay saan way bas ani waxaan dhahay markaa nuru nuru isdaji dhalinyaro kale markaas cameraman ee Uusmaan wiil yiraahdo asagana tiktokerna oo cameraman aad u wanaagsan ah oo muqaalada quruxda badan oo aragtay meemoon lag soo doon ninka soo doow ah ana u diray waxaan dhahay orda idinkana aniisa u tago la hadla bal gabadhaas wixii ka qaldan ogaada ala kul hal maymoon waxa la soo saar waay ama anaga dhanaan ogaan weyn wax qaldan oo markaas jiro dhan waa ogaan weyn marka hadan aan waxaan ka fikir maadaama gabadhan gabar iska problemsan ahayd tashuushi waxba laga yaabo inay ku furiin isdaj baati waxyaabo ay jiraan iska suugan dhay nuro haswaalin okay endas kadib waxa dhacday in maymoon arinteedii ay si cuslaatay cuntada ilaa xurmulaalay tuugma bariyo in lagu siiyo الله ولا عن سدي عن تدي وحيرك قصو عن تي لعنتي أندرني وأصوب إحنا هذانا بلينيرت كلا لك كاشتي حقا فرحد موجان ولا لي هذا إماتي ساعدة حتى مجوكت محا سوي حكايين صار ساعدة ضد جوكتاي مركز سوي حيتري محل رجل ماشي مقالة دي أمكسو ضدوني قلب كي مركي وهذه هو يتوان سعى ملاس لجاري عصوب ضد بحني وحن إماني محل رجلي قبل لي مركي هارجوري أي أيدو دقنيت وحن عرك قبل هان كلا نحقا يصير فهمين gurigii haday markii hore anay ku soo dajinay waa ka taraasulin markaa boorsada wixii lagu soo qaaday gabdhii kale hadda isfahmeen oo maanta isla socono muqaalada isla duweynay ina isiiir fahmaan oo macnaa maxal dhijri xaaladu sidii ay noqoto ah horta macnaa maxal dhijri oo ku urgalnay gabdhii maashi iska soo raacnay gabdhii markaa soo raacnay kadib waxa way gurigii wada tageen anna markaa waxaan iska aaday gurigii markaas anay aan degnaayay xaaladii kale hore u sii aaday waxaan u maleynayaa markii ay soo wada baxeen oo gabdhii oo gurigii la wada imaaday in hadallo gabdhaha gabar kamid ah lahay hadal inay is dhaheen aan li sheeg waxay dhahayaan hadal oo iyada xogaa ay ka yar xanaaqday hadii ay jirto maymoon in hadal ay ka xanaaqday maymoon qofkay halkan u imaatay anuu aha yani gabar meen ahayn cid kale moon ahayn in ay xataa hadii ay wax qoonsatay in aan isheeg maymoon waxa li sheegay markii ay ahayd laba saaxiibnimo oo gurigii ay anay aan ku ogaayay ay joogto oo gabdhii ay li joogto waxa li soo inform gareeyay maymoon inay go'aan gaartay inay baxdo ay go'aansatay oo muqdisho ay ku laabato waa isla halkii maalinya saacadii ay imaatay wili anay iid moodo fariisano moodo hadlay maymoon waxay damacsantay wixii ayda ay rabto ma ka wada hadlay markii hore telefoon keen wuxuu aamarno isheeli jirna marno isoo in jirna hadda markay baydho imaatay aan wada hadlin lahayn xaaladeed ama meelku ogaan lahayna waa taasa oo xanaaqday oo macnaa waxa ku xanaaqdin la aqoon intaas kadib waxa dhacday maymoon waxa dhacday maymoon in maxal dhijri ay go'aan gaartay ayna tiri ani waa baxa magaalada Muqdisho ku laawana gabdhii u sheegtay isla haweenkiiba daday wacday dadkii wacday ani ma garan kan markii hore ana is xil qaamay oo tikidkeedi iyo xaaladii markaas iyo wixii markaas ay u baahneyd iyo shoppingkii markay soo baxay soo qaadanay dhan ana anaga dibirnay hadda marka intii maatay qof ay wacday kulaysi li sheegay gabdhaha ii sheegay nin raga nin ay wacdaa le Mareykan uu joogo aan ku qiyaaseyno ninkii wacday waxay tiri saasa jirto xaaladaas jirto intaan meesha waa imaad waana heen la'ay xitaa qofka haduu saddex maalin afar maalin joogo waxa la dhihi karaa waa la xumay qofkaas afar maalin saddex maalmood la joogay xumaana loo geystay laakiin qof saacado joogo oo weli ani isaga xitaa aan wada hadlin waxaan damacsanahay aan isu sheegin ma garan karo marka maymoon markii go'aankaas gaartay tikidkii ay soo jaratay ani iyo dhowr haween wiilka hadda kaamirada ii hayay Mr. Mahi oo ahna agaasimaha ama ninka mulkiilaha ah oo Garsi TV
أي ويل لبوا ويل أبتي أنا وهاي أنا الصورة عني وحنو إيمان قبله وحنا نجاود وعبل قري كجرب تقولك يا لجسوب بيه قولك لو فدي سكوة إيمان حالة جرت وحنا نور بل ميمونة محكورة وحنا نجاود وعبل قري كجرب تقولك يا لجسوب بيه قولك لو فدي سكوة إيمان حالة جرت وحنا نور بل ميمونة محكورة وحكي كشي جنس مرجوار حال هذا هذي قبلها كم ذهت كشي جنس الكاس حنا ولا له رتقف أنت أول ما تأني واي سيدا ارتد إيشك وقوس سمينا سيدا ارتد وما أنت أدي ارتد إيشك وقوس سمينا على كل حال أديك جودي واحد تواصل وإيشك وإذا أنت واحد وما أنت أكو بحدا ده مقدسي أكو لا معنى هذا ضن تاد ولي جار يعني أذن ولا هلين واحد أكو نق معنى أكو نقوني سيد إيشك مركز صبحي وتريني هو أنا جساس واي أنت كنا عادي أنا بربين أنت أنا جو أنا صدي مركز هذا الكاس نواها يا عدنتيس إذا تكى مركز إلى جوجي إيو حال دي سؤالان ويدين نقابك وجوابك كل واحدنا وح أيضا نبسن حد نور إذا وده فريستان إلا وحوي أهلين نور إذا وده هذا هذا إلا وحوي أهلين أنا إذا موضة هذين وحوي ما نسدهن وحوي الله ما ديبن عدل هذا شيء وجوداس عن إيه هذا الأيد هذاي معناه محل يجري أو مركز هذا الكاس هذا الحن هذي لصيشة قط هذا الحن معه على كل حال جوان كاس جارتي أنا محتاج حندا أنت قبليش إذا كده قبليش جوجين مركل هاللين واحد هذا أيك ديدي أنا ده ميموني أنا الله هاللي ميموني وحندا أرد قلك إجبح قلك فدي قال يصبح ميمونا الله هاللي وحندا ولا لي سيف أجران مركز هذا الكاس ده هايو ده مدام شلي إذا كا أي أوجاين ومدة سوماليات أيوة أوجاين حال ده مركز جرتي إذا كا قبضان معناه حال ده إذا كا إيربي إني لا سعدان هدو بريسو آل إيمانس ميمون بيدو إمات وين لا وتأسلا مركي معقول من غرس وحليل ليه كرا نور وحوك هاللي جود وحمي عليه كرا مركان ريكودنا يسعودي ميمون سؤال بدنا ويدي ولا لي محاكو قرعي بحيث أنا جو أنصت إن لابتو أنا جو أنصت جو أنا مليمي أنا شخصيات مليمي أنا من ما بيح كرمي أيوتر ور ولا لي حد واحد دائمات أرنتي جور كده كأيسو جايين المستقبل كي أنا أسفه أن هل كان كوك هنا إيسو ما يدري أنا هل كان وحوق ما ذي بقى أسفه مي جور ما هني هل كان وحنوق ما ذي تري أنا إن أنا معناه محل يجري مجا يجرب قوتيد مجا عن سمايو إن أنا ألدس بس أنا وما ذا تري ور ولا علي أما يساس لقوا في عيني بلشود الشلي نو حرنت بلشود الشلي هذا كوج حرنت وح بدن السجايان ولا علي وح ساس أما لقوا روح بدن وأرنتاس عن صوت الجناع كود هذا لنا ما يدري أنا وحاس إن كود هذا لنا يا أرنتاس إن أسكوس شيء قادم هلك سو من مان أوكي وحنا ديم ملا سأبرياي وغيران هل ساعة أنا جن عن كل كده كل كده بيعيد أنا أبرياي نقوى يدك أوكي وحنا مارك خوف بين آدم لما جوجو يكره لو ما نقص بكره هدي أدي أجو أنصت ولا لأن بحدد حد وأوجد أن تكت كأي وصوجرت حتى تكت منو باجين كرت ميا لو ما لين إك لو ما لين حتى تكت كنو باج تكت كنو باج سيقولي بدنا كوسو قوتينا باي باي كودي جنا نك أي تري باي باي وحشي جيسد مرن وعي لأن وير كود غريزي وهايا ما نروي ناسو قد بيصابتو هدي أي كتجوي دوت كمدة سو مالد أي عدا أصي بعدان كل سوني أي جرن آمنات أي نجرينا وسو قد بنايا marka maymuna waxa dhahayrta ana martii halkaan ii joogto kulay muqdisho dan soo marana waxa laga yaabaa in tan sidku noqdo oo muqdisho aanan si joogin oo aan si gudbo saas la ajigeed waxaan dhahay walaalay haday xaaladu saas tahay haday intaan qofood ku imaato aad naga diidi xitaa hal maana hada ina tikid ka ino baajis oo xitaa aan qosi qurux badaa oo qoslay magaaladan ka tagtid aan noo diidi dib maana dhahay walaalay iska bax gawari roo markaas guriga joogtay suuxi aroortii horob ee boorka anay hata intaan soo kicin koor aan loo sheegay waqtigii iyo laba saac ku qornay 20 saac garoonka ku jirtay markaas suuxi soo waayay aan ogaaday reerkii ay dhahayn saaki aroortii horob gawadhi ka xeesay garoonka iska aamus meemoon intii ma kaga harin waxa sidahay wanaagi dadkii nuuro shalay aad dhahday balanti aad ka qaaday maanta miska hadal degdeg ah miska hor iman kartaa ee suuq xaaladda dhabta ah jirto wali si ogow waxaan wacay maamadii markii hore meemoon ay la joogay lana noolayd ay la joog jirtaan wacay waxaan dhahay hooyo saasa jirto sideen wax yelna maamadu waxay tiri aniga xitaa waxay xumaysay xaalada sa jirto ee gabadhi waan kari waayay ee aan inta joogay was dagaalnay waxyaabo badan oo maamada ay sheegtay markii maraw inaan ka sheego waxa markii aan maskaxdeeda iska weydiiyey dhowr arimood is weydiiyey waxa sidaa gabadhan horta maskaxiyan aan ma xanuunsan tahay si wax ka yimid maamadii waa weydiiyey adigu kulli xaalada ii sheegtay oo markaas aan rabo inaan cidna jaafeenin cidna inaan halkaas wax uga sheegin marka dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogaa inaan ogeysiyo hadalka ugu dambeeyay ana xalay meemoon ay isdhaahnay had xilliga muqaalkan aydan duway wax laga muqaalkan qeybo badan inuu aha xilliga hadda uu ku soo gaareen inuu yahay xilliga oo macnaheedu maxaa la jiray aan hadalka hadda aan sheegin dhowr mar dhowr haween laga joog laakiin xilliga muqaalkan aan duway haweenkiis meemoon hadalka waxaan ku hadal meemoon waxaan weydiiyay walaal meemoon
magaalada baydhabo imaatay magaalada baydhabo ay maatay degdeg ah ku noqotay arintii aniga adiga aan ka wada hadlin ma ka wada hadlin barnaamijka dadka ay sugaayeen maanta wali way sugaayaan maxaan dadka Soomaaliyeed ugu jawaabnaa aday ku taalay tir wax dadka Soomaaliyeed waxa ugu jawaableed aday ku taala marka waxaan dhahay hadii hadda ka waran hadalan raba mugta yani wax umada Soomaaliyeed bari aan la hor iman kara raba ka waran dhahay hada soo dadajiyo oo guurkeen aan soo dadajiyo as guursan ka waran yaa ay tiri door laba mar ay ugu soo celis hadalkaas xitaa waxa isku day inaan soo qaato ila dhageysto hadda ma is guursanaa hadda ma is guursanaa guur ma qaban qaabinaa yaa waa kaasa taleefanka ugu dambisay laba mar markii ay ugu soo celcelisay taleefanka ugu dambisay waa waxay way qawis sidii aan hartooda arinta tahay ummada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan horto in la soo boodo ma fiicna qof kasto halkan ku jiro waxaan rabaa inaan u sheego ani waxaan ahay maanta samafale social media laba qodob aan horta anigu aansaday laba qodob inta ku joogleed qodobka hadda ani aan ku joogo ama ani aan go'aansaday inaan ku joogo aan qof kastan ku dhiirigelin inuu ku joogo horta waxa jir shakhsi maanta liito aan hadli karin macnaha maxaa la jir ummada Soomaaliyeedna dad maanta waxa jir u heelan inay caawiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo dhibaateysan maymuun arinta saxda ah maanta jir hadaw sababtu waa daawad markaan waxaan ogaaday boqolkiiba boqol horta nolabko in gabadhan uu sharxmeen yaani markuu ka baxay balada guurka waxaas dhaaniga ninkan magac ku raadinayo wax kale gabadha kama rabino wuxuu ka raba keliya magacaas iyo fuuskaas iyo nolac ka sameeyey laakiin walaalkay markuu muuqaalka soo duubay xaqiiqada waan ogaaday nolabko waxa la leeyahay marka saaxiib muuqaalada ka sameeyey hadii aad ka xumaatay ka raali noqo justi waxaa jecla qofka bilaadanka ah aniga in uu ka dhaweeyo waxa uu balan qaaday hadda tusaale ahaan qofka bilaadanka hadii balan aan la galo even balantaas anigu og inaan ku qasaaray waan fuliyaa intaa waxaa iska ilaalinaya keliya qofkaasi in aan qiyaano macnaha oo balanta uga baxo marka nuur abku waxaan u fahmay markaasi inuu wado balanka bax gabadhaana uusan doonayno wax xiisa uusan u qabin marka walaalkii maadaama aan daawaday muuqaalkiisa walaalkiintaas waa ka ogolaanay gabadhaasi nasiib wacan aan leeyahay insha Allah qeyra u rajeynaa gabadhaasi abaayo waxbaha uu welin dhibaatada ka bixaysa oo lagu hayo iyo waliba xuquuqan cusurnimadan Soomaaliya u tahay Soomaaliya ka dhalatay dadka adduunka u liitaan haddii Soomaaliya aanan dadka adduunka u liitaan of course meel walba ka liidana cusurnimo anaga isku diin isku dhaqan isku luqad meel walba same ka ayaa waxa sameeyna cusurnimo dhaxdeena